eegayna sideebu addoonka saasa oo xajka gudanaya oo soonka gudanaya oo xurumaadka ilaahay arkaya sideebu intuu ka soo noqdo isagu u samaynaya muharramaadka ilaahay ku ugu waaweynaa inuu ku tunto dhiiga inuu ku faraxasho xaaraanta inuu ku faraxasho khiyaanada inuu ku faraxasho mas'uuliyaadka inuu ku faraxasho xajkana istaago carafana istaago beydkana ku soo dawaafo waxay noqonaysaa taasu haddii addoonku uu ka run sheegi waayo wuxuu noqonayaa kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu liita oo ugu xun oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oranayo laa labayka walaa sacdayk lagaama aqbalin imaatinkaagana ma rabo orod iska soo dhaq wasakhda kugu jirta qalbigaaga soo nadiif xumaanta ku jirta iyo xasadka ka soo saar horta walaalaha jeclow ukhuwadii iyo walaaltinimadii soo xaqiiji xaaraanta daah dhiigga daah walaalayaal soomaali waxay samaynayso oo waajibaadkan uu dhex marayo xaj baynu aadaynaa cumraynu aadaynaa soom baynu soomaynaa muxaramaadkii iyo kuwii samada iyo dhulku ay ka shahaadanayeenna waa samaynaynaa kuway ka shahaadanayeen waa samaynaynaa xaggee ka gelaynaa lacnadii ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo degaysa hadduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam man aawaa muxdithan war qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabaad siiya qof dembi weyn ku dhacay bidca weyn ku dhacay dil ku dhacay dhiig qaba facalayhi lacnatu llah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin korkiisa lacnadii ilaahay ha ahaato oo lacnadii malaa'igtu ha ahaato oo lacnadii dadka oo dhammi korkiisa ha ahaato man aawaa muxdithan haddii qabiil marka kii wax dilay kii wax dhacay kii wax khiyaamay kii ummadda ammaanadeedii lumiyey haddii qabiil lagu difaaco walaalayaal haddii la yidhaahdo waa reer hebel ummaddaasoo dhan lacnadu way gaaraysaa wallahi inagaan laga badbaadiyo xajkuna dhiqi maayo cumraduna dhiqi mayso maxaa dhacay oo iyu dhiqi wayse waa xuquuq dad kale sideedaba qaacidadu waxa weeye ay culimmada islaamkuna caddeeyeen xuquuqdu waa labo xuquuq ilaahay leeyahay waajibaad salaadu ku saar soonku ku saar xajku ku saar dikriga ilaahay buu ku saar zakadu ku saar waajibaad ilaahay leeyahay xuquuq uu leeyahay iyo xuquuq dadku kugu leeyahay ammaanadooda inaa u gudo xoolahooda inadan taaban dhiigooda inadan taaban sharaftooda inadan taaban xuduudooda iyo dhulkooda inadan taaban waxa ay xaquuqu le dadku leeyihiin inaad iska dhowrto iska ilaaliso tan ilaahay cafis bay ku dhisantahay tan ilaahay haddaad la timaado dhulka waxa yaalo dhan oo dembi ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafi karaa xuquuqda dadka sow maaha waa inaad iyaga cafis ka dalbataa iyagu inay ku cafiyaan maaha lagu sii dayn maayo haddaan adduunyada aad ku fakatana aakhiro miisaankaa lagu taagaya layn halkaasaa lagaagaga jiraa bal ka warran qof 10 milyan u soo saftaan wasiir baan ahaa wax ku tari mayso boqor baan ahaa wax ku tari mayso suldaan baan ahaa wax ku tari mayso kaba qabiil baan ahaa wax ku tari mayso reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay wax ku tari mayso xajka haddaad tagto waa inaad laandheeranimada islaamka soo barataa adigoo dhan soomaaliya oo dhan baa 10 kuna xagga laandheeranimadu adduunyada haddii lagu xisaabto ku joogta xaggee ku joogta nus milyoon carabta oo dhan haddii la isu geeyo 500 kun ma gaaraan inta aan ahayn eeshiyaanka muslimiinta yimaado maka sanad walba 1 milyan iyo siyaadana waa muslimiin carab ah xaggee ku joogtaa laandheeranimadu haddaad xataa bani aadamku waxa uu ku xisaabtamo aad ku xisaabto xaggee ku joogtaa xataa maxaa qiimahaagu yahay waxuma wax ku tari mayso marka meelna ku geyn mayso xaj iyo cimrana kuma soo dhaqayso dadka qaar waxay oranayaan war sanadkoo dhan baan hawl samaynaye xoolu dhacay dhulka dhaca dadka dhaca jagooyinka dhaca wasaaradda dhaca xoolaha dhaca lacagta dhaca dadka dil
كان ماوس كان واحد لي هلك جلي دبر كجلي وارهير هبه نجم بحه دي نجم ما لما تجلي شر ها حق جلي حاجات بريتها مسكين يوم فقير يوم تعبان يوم حاجات بريتها أين تذهب؟ هلك عني سلطاني ما أغنى عني مالي هلك عني سلطاني خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين مسكين هو واقد انتي حوله سيبت عليه كذا فينا تنسوا كل رجليسو وركوا جايسن قاون عقعد حول هودي نصيب كودي دولكا دولكا نصيب كل هنا حقودي انتم مري يا جيبك كبوحسدي يا هوتيلنا كبري يا فيلوينكا كدستي يا غريها عروتها كغري حارانتا يا غريي سو كمسكينك حوليسي ماها سو حقيسي ماها سو هوديسي ماها سو دولكيسي ماها سو ديغيسي ماها هذا ما لقينا سامرك حد بان هذه عمرها هذه كاسو دقش الله دمي waa wuxuu dhalaa qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan qurux la'aan qaynuun la'aan qorshe la'aan qadarin la'aan isqabad la'aan moogta qas iyo kalaalaasta iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boodhan bay dhashay haye maanta ma ku jiraa nin waliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbeeya yidhaahda waxaa nala ka damqay waxaa naloo maleeyey waxaa naloo quuray intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waad ba'aysaan oo waad jabaysaan oo inaynaa qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadar helayn ma ka baxnaa waxaad tihiin aqoon-yahan ma ahidina waxaad tihiin akhristayaal kuwa profesorada idiin ahayna waa akhristayaal waxaa ka maraga wuxuunbay abuuri lahaydeen mujtamacaan maantay dan oo ah dhibta ka saara waa ay xarag horaystaan soo farfadhidaan waxa maalin walba dhegtiinnu maqlayso ishiinnuna arkaysaa waa inta kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaraa haye kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa aqoon ma lahayn baabuur ma lahayn guryo ma lahayn lacag ma lahayn facebook ma lahayn youtube ma lahayn twitter ma lahayn haye jaamacada kama bixin haye seertaan ii sheeg seertaan